qaramada midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ka badan 3.45 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka Soomaaliya tan iyo bishii Januari ee sanadkan aynu ku guda jirno. Sababo la xiriira abaaraha, fatahaadaha iyo dagaalada ayay dadkaasi u barakaceen, ayay tiri qaramada midoobay. Sida laga soo xigtay hay-adda IOM ee socdaalka u qaabilsan qaramada midoobay, in ka badan 88% dadka gudaha Soomaaliya ku barakacay waxay ku noolaayeen kaamamka barakacayaasha, 12% waxay dhex deganaayeen bulshooyinka martida loo yahay ee ku nool magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Muqdisho. Goobaha loo barakacay ee Soomaaliya ayaa ah goobo aan rasmi ahayn oo ay ka mid yihiin xarumo dowladdu ay leedahay iyo dhulka danta guud, taas oo sababtay in barakacayaasha mar kale dib loo barakiciyo iyadoo aysan jirin meelo kale oo dadkaasi la dejinayo. Soomaaliya waxaa soo maray dagaallo sokeeya oo dhiig badan uu ku daatay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe 1991, iyadoo malaayiin Soomaali ah dalka isaga carareen, kuwaasi oo dalalka dibadda hadda weli ku nool. Tani ayaa hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka IOM waxay ku sheegtay inay keentay mawjado xoog leh oo barakaca gudaha dalka Soomaaliya iyo dalalka dariska, waxaana arrimahani ay sababeen xaaladaha colaadaha iyo abaaraha soo noqnoqday ee ka jiray dalka Soomaaliya dhowr iyo 20-kii sano ee ugu dambeeyay. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.